dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waan salaamayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta sharafta laba. Waa mar kale iyo maadadeenii af Soomaaliga iyo xalqadii tobnaad oo maanta insha Allah ta'ala aynu qaadan doono. Waxaynu soo qaadanay casharkii casharkan ka horreeyay oo aynu ka soo warranay xayawaanka loo yaqaano diinka ayaanu ka soo warranay. Waxaynu soo tilmaannay markaa diinka iyo macluumaad ku saabsan baynu soo qaadanay. Maanta insha Allah ta'ala waxaynu qaadan doonaa casharka layliskiisii ayaynu ka wada shaqayn doonaa. Imika wixii ka dambeeyana laylisyada markaa buugga ku yaala ayaynu ku sii socon doonaa. Maalin kasta laylis ayaynu ka shaqayn doonaa insha Allah. Maadaama maraajacada aynu ku jirno oo casharanta aynu dhammaynay, waxaynu wadi doonaa markaa in laylisyada aynu ka wada shaqayno. Ardayduna markaa waxaa laga rabaa inay iyaguna ay layliska ka shaqeeyaan oo markaa si wanaagsan ay u qoraan oo ay markaa ayla socdaan baa laga doonayaa. Waalidkuna waxaa laga rabaa arrinta inay ku dabagalaan ay kula socdaan markaa ardayda. Insha Allah maanta layliska aynu ka bilaabi doonaa casharkeena aynu soo qaadanay, layliskiisa ayaa maanta aynu ka bilaabi doonaa. Waa weydiimo ka dooro jawaabta saxda ah. Waxaa la dooranayaa jawaabta saxda ah ayaa aynu markaa ka dooran doonaa layliskan. Jawaabta saxda ah ayaa aynu ka dooran doonaa layliska. Waayahay ka dooro jawaabta saxda ah. Diinku number kow inu markaa ka bilaabanaa. Diinku waxa uu ku nool yahay. Diinku waxa uu ku nool yahay ba webiyada ta kaynta dhexdeeda ja buuraha guudkooda. Saddexdaas jawaabeed baynu kala doonna arday. Diinku waxa uu ku nool yahay ba'da waxa layna yidhi webiyada, taadana kaynta dhexdeeda, jaadana buuraha guudkooda. Seebaa saxa markaas aynu casharka ku soo aragnay. Waxaa sax inu goobaabaynaa ta'da oo ah kaynta dhexdeeda, ta'da oo ah kaynta dhexdeeda. Waxaynu ugudbaynaa markaa ardayda su-aasha ku xigta. Su-aasha labaad ayaa aynu ugudbaynaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, waa tan su-aasha labaad, diinku waxa uu cunaa. Su-aasha labaad waa tan ka bilaabmaysaa, diinku waxa uu cunaa. Wixii uu cunay baynu halkan ka raadsanaynaa. Ba'da geedaha jilicsan. Ta'dana cawska, ja'dana caleenta, xa'dana intaba. Diinku waxa uu cunaa geedaha jilicsan. Ta'dana waxa layna yidhi cawska, ja'dana caleenta, ja'duna waa caleenta, xa'dana intaba. Waxaynu dooranna arday maxay idinlan tahay, diinku waxyaalaha cuno, geedaha jilicsan ma cuni karaa? Haa, wuu cuni karaa weeyaan jawaabtu. Ta'da cawska ma cuni karaa? Haa, wuu cuni karaa. Ja'da caleenta ayna ugu qoran, caleentana sidoo kale wuu cuni karaa. Xa'dana waxayna ugu qoran intaba. Sidaa awgeed jawaabteenu waxay noqonaysaa xa'da oo ah intaba. Maadaama intaba uu cuni karo, waxaynu goobaab gelinaynaa oo aynu dooranaynaa markaa ereyga amba xarafka xa oo ay noogu qoran tahay intaba. Waxaynu u gudbanaa arday su-aasha saddexaad.
su'aasha saddexaad oo tani waxayna leedahay diinku waxa uu gelin karaa diinku waxa uu gelin karaa halkana waxay noo taalaa qoloftiisa waxaanu qolofta dhex gelin karo ayaa markaa laynaga doonayaa ba wuxuu gelin karaa maxay qoloftiisa madaxiisa ayuu gelin karaa weyaan ba-du ta-duna waxa weyaan lugihiisa ayaa uu dhex gelin karaa qoloftiisa ja-duna waxa weyaan madaxiisa iyo lugihiisa labadaba wuxuu dhex gelin karaa maxay qoloftiisa teebaynu dooranaa arday saddexdaasaynu haysanaa diinku waxa uu gelin karaa qoloftiisa muxuu gelin karaa wuxuu gelin karaa baa lagu yidhi ba madaxiisa ta lugihiisa ja madaxiisa iyo lugihiisa arday jawaabtaana haddaynu ka jawaabno su-aasha jawaabteennu waxay noqon doontaa waxaynu dooran doonaa maxay isku day inaad ka jawaabto waxaynu dooranaynaa ja-da oo ah madaxiisa iyo lugihiisa madaxiisa iyo lugihiisaba uu xareyn karaa oo wuxuu dhex gelin karaa qoloftiisa waxay noqonaysaa su-aashu diinku waxa uu gelin karaa madaxiisa iyo lugihiisa ayaa wuxuu gelin karaa qoloftiisa jawaabteenu saasay noqonaysaa waxaynu tegaynaa su-aasha inoogu xigtaa oo ah su-aasha afraad baa inoogu xigtaa su-aasha afraad baynu maraynaa dhaqdhaqaaq joojin macnaheedu waa ba cunto badan cunid ta cadow iska qarin ja hurdo gelid waqti dheer saddexdaas inuu kala doorana waxaa laynaga doonayaa waa dhaqdhaqaaq joojin waxaa looga jeedo casharka ay ugu jirto dhaqdhaqaaq joojin waxaynu soo marnay diinku waxa uu joojiyaa dhaqdhaqaaqa si uu markaa cadowgiisa iskaga qariyo dhaqdhaqaaq joojin markaa macnaheedu maxay noqonaysaa ba cunto badan cunid mise waa ta cadow iska qarin mise waa ja oo ah hurdogelid waqti dheer hadday jawaabteennu waxay noqonaysaa haddaynu su-aasha ka jawaabno waxay noqonaysaa cadow iska qarin yani dhaqdhaqaaqa wuxuu u joojiyaa maxay inuu cadowga markaa iska qariyo dhaqdhaqaaqa markuu joojiyo ayaa uu moodayaa isagu inuu cadowgii uu iska qariyey dhaqdhaqaaq joojin macnaheedu waa cadow iska qarin waxaynu u gudbaynaa arday su-aasha ku xigta oo ah su-aasha shanaad baynu maraynaa diinku waxa uu galaa dhirta xilliga uu galaa la doonaya markaa ba xilliga qabow ta xilliga abaarta xilliga abaarta ah ja xilliga roobka saddexdaa xilli keebuu diinku galaa dhirta hoosteeda waa su-aasha shanaad diinku waxa uu galaa dhirta ayuu galaa markaa hoostooda xilligee ayuu galaa baynu markaa isweydiinaynaa xilliga uu galo waa ba xilliga qabow ta-duna waxa weeyaan xilliga abaarta ja-duna waxa weeyaan xilliga roobka saddexaas inuu kala dooranna jawaabteena saxdii arday waxay noqonaysaa insha allah waxay noqonaysaa xilliga ta-da oo ah xilliga abaarta
waxa uu galaa markaa dhirta hoostooda ayaa u galaa. Waa afartaa su'aalood, waxay ahaayeen afar su'aaloodoo markaa la kala dooranayo oo doorashooyin baynu haysina la kala dooranayo. Su'aasha waxaan u gudbanaa su'aashan halkan noogu qoran ee nambar saddex ay ku qoran tahay, waa su'aal iyadu jawaab u baahan. Waa maxay, adigaana lagaa rabaa markaa jawaabteeda, waa maxay waayo aragnimada aad ka faa'iidaysatay sheekada diinka? Waa maxay waayo aragnimada aad ka faa'iidaysatay sheekada diinka? Su'aasha jawaabteeda adiga ayaa ardayow lagaa doonayaa markaa su'aasha inaad ka jawaabtid oo jawaabteeda markaa aad sheegtid. Markaa casharkeennan oo ku saabsanaa diinka waxaynu maanta ka jawaabnay markaa su'aalihan aynu ka soo jawaabnay. Su'aasha koowaadna waxay ahayd, diinku waxa uu ku nool yahay? Diinku waxa uu ku nool yahay? Diinku waxa uu ku nool yahay ba webiyada ta kaynta dhexdeeda iyo ja oo ah buuraha duudkooda? Waxaanaynu dooranay ta-da oo ahayd kaynta dhexdeeda. Su'aasheena labaadna waxay ahayd, diinku waxa uu cunaa? Diinku waxa uu cunaa? Wixii uu cunaayo baynu markaa dooranay. Diinku waxa uu cunaa geedaha jilicsan baa halkaa inoogu qoran, ba-da geedaha jilicsan, taadana waxay noogu qornayd cawska, xaadana caleenta. Waxaynu dooranay markaa xa oo ah intaba, xaadana waxay noogu qornayd intaba. Waxaanaynu jawaabteena saxdi noqotay xa oo ah intaba. Su'aasha saddexaad ardayda aynu ka jawaabnay waa su'aashan saddexaad odhanaysa, diinku waxa uu gelin karaa? Diinku waxa uu gelin karaa? Diinku waxa uu gelin karaa qoloftiisa? Wuxuu gelin karaa madaxiisa, lugihiisa, iyo madaxiisa iyo lugihiisa? Taara ba-da waxay noogu qoran madaxiisa, taaduna waxa weeyaan lugihiisa, ja-duna madaxiisa iyo lugihiisa, labadaba ayaa uu gelin karaa. Waxaynu dooranay taa ugu dambeysa, ja-da oo ah madaxiisa iyo lugihiisaba waxa uu gelin karaa. Maxay qoloftiisa ayuu gelin karaa oo uu qarin karaa? Su'aasha afraad aynu ka soo jawaabnay arday waa su'aasha afraad, dhaqdhaqaaq joojin. Macnaheedu waa ba cunto badan cunid, cunto badan aad cunto, taaduna waxay ahayd cadow iska qarin, jaaduna waxay ahayd hurdogelid waqti dheer, hurdogelid waqti dheer. Waxaynu dooranay maxay taada oo ah cadow iska qarin ayaa aynu dooranay. Nambar shan arday ee nambarka shanaad, su'aasha ugu dambeysa aynu ka jawaabnay waxay ahayd, diinku waxa uu galaa dhirta? Diinku waxa uu galaa dhirta? Ba xilliga qabow, ta xilliga abaarta, iyo ja oo ahayd xilliga roobka. Waxaynu dooranay ta oo ah xilliga roobka, ta oo xilliga abaarta, ta oo ah xilliga abaarta ayaanu dooranay. Aynu kaga jawaabnay su'aasha saddexaad waxa weeyaan ardayga, waa maxay waayo aragnimada aad ka faa'iidaysatay sheekada diinka? Su'aasha jawaabteeda adaa isku soo dayi doonaa, xiisada dambena insha allahu tacala waynu sheegi doonaa oo jawaab baynu ku siin doonaa. Laakiin adigu isku day bal sheekada intaad akhrido inaad ogaato waayo aragnimada aad ka faa'iiday markaa sheekada diinka aad ka heshay. Xiisadeennan arday iyo xalqadeennan oo ahayd xalqadii tobnaad ee maadada af soomaaliga, halkaa ayaynu maanta ku joojinaynaa. Waxaan halkan ka sii wadi doonaa insha allah xiisadan xiisada ku xigta. Waxaynu ka shaqayn doonaa laylisada kale buugga ku yaalla haddii uu ilaahay idhaahdo. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.